boqol cishanka dib golaha deegaanka degmada Boorama oo ay horkacayaan maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayna weheliyaan xildhibaano injineero ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay laba waddo oo ay muhiim ah oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Waddada koowaad oo isku xiri doonta ayaa noqonaysa mid halbowle ah oo marta Ruxiim. Maanta waxaan u dhagax dhigaynaa waddada Harowe Aadan Isaaq Road, taasoo ku jirta qorshaha sanadeedka dowladda hoose ee sanadkan 2022. Waddadan cabirkeedu wuxuu noqon doonaa kilomitir 200, waxaana heshay oo ku guuleysatay shirkadda Almamani Construction Company oo inala joogta. Waddadaas waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan oo quality oo tayo leh noogu dhisaan. Sida injineerku sheegay, mashruucani wuxuu ku jiray maxaa la dhahdaa mashaariicda in la fuliyo ahayd 2022-ka. Waana gabagabo sanadku marka waxaan anagu go'aan qaadan gudahooda cusub waxaan isla qaadanay haddaan maamulka cusub iyo xildhibaanada inaan ku dhammaystirno mashaariicdaasi muddadii loogu talagalay. Saa daraaddeed waxaan u taaganahay dardargelinta mashaariicdaasi inaan dhammayno, halkana waxaan u taaganahay inaan dariiqii koowaad maanta dhagax dhigiisii aanu hadda u taaganahay. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan ku han weynahay oo aan ka rajaynayna inaan si wanaagsan u dhisi doono waddadaas. Midda kale iyagana waxaan faranaa inay nala shaqeeyaan oo ay na garab galaan oo inuu aragunino contractorku faa'iidadiisa tahay. Waxaan filayaa sanadka gabagabadiisii inay kusoo beegmeen oo ay kusoo dhaceen waqti doorasho mashaariicnu ay dib u dhacday. Marka waxaan jecelahay oon kula dardaarmaya contractorska inay saa ula socdaan oo mashaariicda waqtigeeda fuliyaan. Dhismaha waddadani laamiga ah, sida la sheegay, dhismaha waddadan laamiga ahi wuxuu kasoo bilaabmayaa hotel Harowe, wuxuuna ku joogsanayaa Aadan Isaaq intuu dhaafo ayuu laamidii kale halkaa kaga dhacayaa maxkamadda agteeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. waxaana heshay shirkadda Almabani Construction Company. waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi uu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaysato ummadda reer Boorama. horena waxaan uga wada hadalnay amase sidaan kontraaga ku galnay in waxa ugu qoran kontraagaasi aanannu ka tanaasuli doonin 1%. ujeeddaduna ay tahay si loo helo wax tayo leh aan kula xisaabtami doono. waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo mashruuca JBLG iyo UNT uu noqdo waddadii koowaad ee maanta dhagax dhigayno. geesta kale mas-uuliyiinta ayaa waxay dhagax dhigeen waddada dhismaha dhamuug ee magaalada Boorama laga hirgelin doono. waddadani waxa weeye Dhamuug Road, waxay noqon doontaa kilomitir haddii la yidhaahdo quality-ga iyo qaabka ay u dhismaysana maxaanay waxaan la galnay shirkadda oo ku guuleysatay oo la yidhaahdo Samatar Construction Company. labaad tii koowaad waxaan soo dhagax dhignay halkii maxaa la dhahay Saciida Gojo, tanaba waddadii labada Dhamuug Road sida injineerku sheegay oo wada 1 kilomitira. runtii waxayna ka mid tahay mashaariicaha dowladda hoose fulinayso ee muddada ka dambeeya kala socoteen. shirkadda ku guuleysatay oo ah Samatar Construction waxaan kula dardaarmaynaa inay u dhisto maxaa degmadeena iyo dalkeena waddo tayo leh. Annaga waxaa waajibaadna saaran inaan waqtigii loogu talagalay iyo kontraatkan saxeixnay ku heshiinay dowladda hoose inaan waqtigiisiina fulino iyo waxaa noo qoran inaan fulino. maantana halkan iminka waxaan joognaa waddadii Dhamuug ilaa iyo Sheekh Cali isku xulaysa waddadii maraysay. waxaa kaloo sidoo kale aanu u soconaa inaan iskuulo dhagax dhigno. mashaaradu intan kuma koobna, waa bilow weeyaan, waa mas-uuliyadihii dowladda hoose ay dadweynuhu u soo doorteen oo meel fiican iyo xawaaro fiican ku bilownay. waa mahad iska leh. maanta ay tahay maalin sabtiya 23 bisha Oktoobar 2022, waxaynu joognaa inaan dhagax dhigno waddadii labaad oo ah waddada isku xiraysa Dhamuug Road, kaga dhici doontana Sheekh Cali Jawhar haddii ilaahay dhaahdo laamida. waxaan rajaynaynaa waddadii horena waxay ahayd waddada Harowe ilaa iyo Aadan Isaaq. waddooyin badan oo kale haddii ilaahay dhaa oo indhaha magaalada tahayna waan dhagax dhigi doonaa insha Allah. in maanta labadaa waddeen u taaganahay shirkadda ku guuleysatay oo ah Samatar Construction Company, waxaan rajaynaynaa in waqtigii loogu talagalay ay ku dhammayso, tayadii loogu talagalayna ay yeelato. Axmed Diriyacil Tire, warbaahinta SBC Boorama.